Ra'iisul Wasaaraha dawladda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa sameeyay talaabo aan hore loo arag oo ay shacabka Soomaaliyeed si weyn u soo dhaweeyeen. Ra'iisul Wasaaraha Khayre ayaa markii ugu horeysay sameystay email uu ugu talagalay inuu ku dhageysto fikradaha ay soo dirayaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan si uu ula socdo waxa ay qabaan oo dhibaato ah, sidoo kalena uu u dhageysto fikirka ay ku kordhinayaan hanaanka dawladnimada dalka. Talaabadan ayaa si weyn waxa u soo dhaweeyay shacabka Soomaaliyeed ee iyagu ku sugan gudaha dalka iyo dibaddaba. Waa markii ugu horeysay Ra'iisul Wasaare uu si toos ah dadka ugu fasaxo in aragtiyadooda ay ugu soo diri karaan email, taasoo uu sheegay Ra'iisul Wasaaruhu inuu mar walba emailadaasi baari doono uuna u xilsaari doono dad markaasi iyagu ka shaqayn doona si ay u soo ururiyaan fikradaha iyo cabashooyinka ay qabaan shacabka Soomaaliyeed. Ra'iisul Wasaaraha dawladda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa muddooyinkan waday tallaabooyin shacabku ay soo dhaweynayeen markii dhowaan uu tagay isaga iyo golihiisa wasiirada magaalada Kismaayo, halkaa oo ay ku qabteen shir taariikhi ah oo ah markii ugu horreysay xukuumadda Soomaaliya ay ku shirto iyada iyo madaxdeedaba meel ka baxsan xarunta ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Ra'iisul Wasaare Khayre ayaa sidoo kale intii uu joogay magaalada Kismaayo waxa uu booqday xarumaha ciidamada, dekedda, garoonka diyaaradaha iyo goobo kale. Sidoo kale waxa uu tagay deegaano tuulooyin ah oo ku dhow magaalada Kismaayo, halkaa uu kula kulmay dadka reer miyiga ah ee xoolo dhaqatada.